kulan ay caawa muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ku soo dhaweynayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaaleb. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka kulankii waxa uu daaranaa waxa warbaahinta uga warbixiyey qaar ka mid ah nabadoonadii ka soo qayb galay kulanka. Gugushaan caawa ujeedadeedu waxay ahayd soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo lagu soo dhaweynayay, looguna hambalyeeyahayay, looguna ducoyahayay, oo aan ku dhahayna Allah kula garab galo xilka aad qabatay iyo dadka ee dalka iyo diinta u gargaarana Allah kaa dhigan aan ku ducoyahayna. Ujeedadeeda saasay ahayd, waa soo dhaweynay, waana u ducoynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan caawa halkan ka dhacay ajandihiisa wuxuu ahaa soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana soo dhaweynayo oo gogoshaan u dhigay beeshii Yuusuf Galmaax. Mudane Madaale soo dhawow, waxaan leenahay haddoo al yiraahdo gobolka Banaadir waxaa laga sugayaa cadaalad, sinaan, midnimo ayaa laga sugayaa. Wax kale ma aha gogoshaan. Waxa looga hadlay waxay ahayd gudoomiyaha in lala shaqeeyo, garabkiisa la istaago, in la soo dhaweeyo kaliya maahan. Beeshaan waxay ballan qaaday sida hadda ay maaragtay horteena ka cadeeyeen inay gudoomiyaha gobolka la shaqeynayaan, inay garab istaagayaan, inay hil iyo hoola garab taagan yihiin. Sida aad ogtihiinba gobolkan haddoo al yiraahdo cadaalad darro badan oo soo maray, dad badanaa cadaalad darro sheeganayo. Beelaha Soomaaliyeedna waxay ugu baaqeen beeshaan halkan caawa ku shirtay inay gudoomiyaha gobolka la shaqeeyaan, inay gobolka Banaadir la shaqeeyaan. Sida aad ogtihiinba waxaa la rabaa in haddoo al yiraahdo beelaha Soomaaliyeed ee deegaankan degan inay la shaqeeyaan maamulka iyo amniga, inay la shaqeeyaan. Haddaan lala shaqeynin gudoomiyaha gobolka, ma la helayo amni iyo nabadgelyo, lagu naalooda ma la helayo. Marka shacabka gobolkan Banaadir ku nool, haddoo al yiraahdo 3 milyan iyo wamaasaadka lagu tilmaamo, waxaan leenahay haddoo al yiraahdo kulli qabaa'ilee ka kooban yihiin iyo beele Soomaaliyeed, waxaan leenahay gudoomiyaha gobolka Banaadir sida maaragtaahe markasta dad dana gaara leh iyo haddoo al yiraahdo dad xilka doonahaya, dad dhaqaale ka raadsahay waa u tagaa. Waxay yiraahdaan gudoomiye waxas baa kaa doonaynaa. Looma baahna qof walba oo Soomaaliyeed oo deegaanka degan waxaa la rabaa inay iska xil saarto, inay maaragtaahe u muujiso gudoomiyaha wada shaqeyn. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.